مدحوينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلايو يو وفت بلارن و هوغامين يو بريهان باو كورجل يي حالة داباري دي قبلة دا باريغا سومالي لان ايا مانتا سيديرن لوغو سردو ويي دولاد کا قلبه دي مقالة دا عير قابو وحنا وفتiga مدحوينا هاواي كميد يهين مروادا كوبا دي قران کا قدوميا حسبiga كلمية وسيرة دا وسارة دا مدح تويا دا مالية دا عافمات کا ورفافين تا وحبرشا دا حنانا دا حولها هولها قود قاديد كيو قريين تا تاليياش عيدا مدا قران کا qaar kood wasiirkii hore ee maaliyadda master Somali iyo masuuliyiin kale halkaasii ku soo dhaweeyay masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceer Gaabo madax dhaqameedka gobolka Sanaag haween dhalinyaro iyo dadweyne kale oo wata gaadiidad u tira badan digaagii hore ee talabiye gobolka Sanaag shaqaalahaadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhaweeyay gobolka Sanaag oo madaxweynaha soo dhawow taran ka waran taranay in ka waxan ku soo dhaweeyay madaxweynaha oo wasiirada la socda waxan soo dhaweeyay madaxweynaha iyo waftigiisa madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay soo gaareen goobta soo dhaweynta waxa uu madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday masuuliyiinta iyo shacabkii soo dhaweyntiisa u taagnaa intaasii kadibna waftiga madaxweynaha waxa loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceer Gaabo iyadoo sharciyada magaaladaasina lagu soo wareejiyay kadibna la geeyay hooyga uu ka degayo magaaladaasi afayeenka madaxtooyada Soomaaliland engineer Hussein Ciigadeer oo warbaahinta kula hadlayay afafka hore ee guriga madaxtooyada magaalada Ceer Gaabo ayaa faahfaahin ka bixiyay safarka madaxweynaha iyo waftigiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigii uu ballaarnay oo hoggaaminayay oo ka soo kacisimay lixii shaqo hor caasimadda dalka soo maray gobolka saaxil gobolka togdheer gobolka saraar gobolka sool xalayna ku soo hoyday ceel afhayn wuxuu soo galay saaka oo sagaalkii iyo waxoogaa magaala madaxda gobolka Sanaag Ceer Gaabo oo si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyay anigoo ku hadlay afka madaxweynaha iyo waftigiisa waxaan si milga iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceer Gaabo iyo guud ahaan gobolka kalaba degmooyin kale gobolkaba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynuhu ugu soo dhaweeyeen ee ugu soo dhaweeystiriyadada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamada astaanta qaranka ay luulayeen si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhaweeyay gaar ahaan degmada Ceer Gaabo safarka madaxweynuhu ku daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tageen guud ahaanba gobolka gaar ahaan afarta gobol ee bariga Soomaaliland uu madaxweynuhu soo kormeero oo u kuurgalo xaaladda uu ogaado wixii baahid u tahay saamaynta abaaruhu intay leegihiin hadday duunya tahay hadday dadka tahay iyo hadday deegaanka tahayba wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u kal saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyay ee degmo kasta uga ka mid ah carada Soomaaliland agtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaalka badnaa imika waqtigan xaadirka ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo inuu dareen ka xanuunka lala qaybsado ummaddiisa ayuu halkan u joogaa danka kalena madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigiisu waxay salaada roob doonta shacabka magaalada Ceer Gaabo kula tukadeen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceer Gaabo kadib salaada roob doonta waxaa halkaasii ka hadlay imaamka masjidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay أحمد محمد محمد السيلايو صلاح كل يمكننا وحي لقيمة لأن أرادتها وحي لقيمة لأن إنجلت عيان أليادة وما سجين إلى هنا وروب كالوش إلى مدخل كالوش إلى يوحى الكبرى إلى عامة ومعيمة وإلى سبحانه وتعالى إلى الإمام العيا إلى ما كبرين ما أولون لبوه قامين يا وحوية تأكل لك وواد وحل لقهر إلى هنا مريم إلهي يا نساء الله نقرأ نستغفر الله عوض الإلهة نستغفر الله نستغفر الله قف والبرو وبره يا دنبي ويبتر يا وطوبت كينا تعطرنا لبعض يعني نسكس علينا ولا ليا روحا وهي إن وحي أي نكرك النوك وحيا
sidoo kale waxayna halkaasii ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliland Cabdi Casiis Soomaali iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani walaha iyo dhibaatooyinka abaarta baaqada dalkeenii ku heshay waxaan soo aragnay waanu arbeen waxa ku soo aragnay meelahan wax dhiiri jirin wax geeri jirin madaxweynuhuna umadda iyo duwanaha waxa ugu baaqay إلا gabagabadiina madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay munaasabada roob doonta ilaahayna ka baryay in raxmad khayr qabo oo shubo dadweynaha reer Cabo aad iyo aad baan ku faraxsanahay sida fiican loo soo dhaweeyeen waxaan u socdaa sida la ku rabay xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaan la socday u socnaa arteeda ilaa waxaan ka baryaynaa abaarteeda ay diga jabsho oo madax khayr qabo cirka naga siiyo dadku dhibaatada meel walba dee way haystaan way helaysaa abaartaas meelo badan bay saamaysay laakiin waxay qaban karaa war qabanana waxaanu bal qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka gaysano wixii aanu qaban karana aanu qabanno ilaahaynana baynu baryaynaa ilaahun baa inaga toojin kara ilaahun baa inaga qaadi kara ilaahun baa ina kaafin kara wax dalkeenna dadkeenna raalligeliya عبد الرحمن احمد السر تلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله عير جابو.